gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta soo bandhigay inuu sheegay inuu dhawaan ka soo qabsaday koonfurta magaalada Laascaanood Diin, kaasna uu ku xanuunsaday aabaha dhalay wiilkaas iyo weliba gudoomiyaha ayaa labadooduba ka xog waramaya waxyeelada uu geystay diinkaasi inankaasi soo qabsaday. Wuxuuna uga digay bulshada gobolka Sool iyo weliba daafihiisaba inay ka waantoobaan inay soo qabsadaan xayawaankaasi diinka. Ayaa saaka waxaa noo keenay aabihiis oo doonaya inuu cilaas geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaas uu geeyo. Goortii aan wareysanay ninkaa bukaan socodkaaga sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenka guriga geeyey in dhibaato ka soo gaadhay oo lugu iyo gacan qalashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay sidaana aabihii kaga sii daayay. Ilaa iminkaa qur-aan saar ku socdo, dhibaatada soo gaadhay ay tahay ciqubadii ka dhalatay diinka. Diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray, ciddii soo qabsata aanu ku maqalno, waxaanu diyaar u nahay inaanu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaax aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaan ka codsanaa bulshadiina inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida sida aad saaka u wacdigelin saamada inaan ku wada dhaqaaqno, inaan meel ka soo wajeysano, inaan ka yaro saaka yaabihii ka sii daayay diinkaas u soo gaadhayna, waynu u duceynayahayn waxaanu ka dulqaado. Soo furayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markuay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiiba ay taal beeshad oo haddada baktiya, hadday uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaan socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan oo xayawaanka noolaha ah oo shimbira u tashaday baa la yidhi isagoo hiliga waxay yidhaahdeen waa cunaynaa, dabadeedna Ilaahay baad qolofta kaga dahaaday oo madaxu kula noqda markuu bahal arko qolofta. Waxaan ka wacyigelinaa bahalka qolofta Ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay. Waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen, dad badan baa waraystay, waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay, markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo surku ku dhigay, ninkii saddex cashuu noolaa wuu dhintay. Kuwo kale waa shale waa naloo sheegay bahalka uma xayawaanka ummaddu ha nabadgeliso, meel lagu iibsanayana maanu arag. Waxa kan wax mooyi suuqa geliyey arigu waxba lagu nima saaxiriin ay yiri soo qabsado dadka ku halaagayay. Qof qudhoo laga iibsanayo ama lacag la siistay maanu aragay, dad ma jirto maanu aragay. Maxkamadda Hargeysa rag lagu xukumay saddex sannadood lagu xukumay iyo ganaax baanu maqlaynay, idaaca baan TV-ga ka maqlay. Bahalka ahla nabadgeliyo kanna waa in qofka dadka bini'aadamka ee xayawaanka urursanaya inay ku cimri qaataan ilaa iyo hadda shaqof baa la sheegay in la nabadgeliyo oo bahalka la iska daayo oo qof walba isaga isu turo. Waxaan kaloo ku boorinayaa wixii horey baa la yidhi waa la xukumay qofkii soo qabta, waa la garaaxayaa, waa la xidhayaa, ay xidhaan shuruuc adagna ay ka dhigaan. Baanu leenahay xayawaanka Ilaahay abuurtay ha la nabadgeliyo. Qof walba haddii aadan nabadgelinaynin adigu isu tur, adigu isu tur. Calaamooyinkiisa waad aragtaan, hadda ninkan waa fadhiyaa, waad aragtaan kanaa ka mid ah waxa uu lagu cudri qaato waa la